abayet senkor abayet sagashanayadi igu dambeysay maanta waxay xiraan ne sheegay waa ogtiin faransiiska inuu problem iyo mashaakil ka socdo oo abayadaha la isku diidan yahay khamaarada marka waxay haydoon magaalooyinka waaweyn sida Paris, Lyon, Nil, Mahay Dijon meelahaas tuuladan anigu deganahay un beeshala iska soo jareen Masar iyo abayad la inigu ma arkay deeshalay gabdhahayga waan wadeeshiinay madaw cadaan muslim un qof walba oo muslim gabadh walba muslim ah gabadh walba oo muslima shalay kale waxaan sinuri abaayad madaw aan soo wada xiran albaab haday noo diidan aan ka galano waa laabanayna deesaha ka mudaharaadkii adduunka ka dhacay meesha abaayad laba soo gali kartaan oo basarka nidiidanayn abaayad iyo maab noo soo xirateen dharkiina madmadowbayna la qarxis saaka aroortii annaga dhan abaayad madaw iyo masar madaw nimanku caadi nimankana waxa idinaan ku noraano shulug cad soo xidha deesaka xaraabadka adduunka meesha ka dhacay waxna la guuray akhiiran abaayadan iska saara abaayadii waxaan de waa too much weyn suga suga na tusay fiiriye sidaan u labistay calayd xal waxna la guuray de abaayadii waxaa meesha lagama ogola masaajid uma socotaan meesha maa meesha lagu dukaneeyaba iska qab khamaaradii nooc abaayadaan naga soo saara akhiiran mudaharaadkii igu shaqeeyey xijaabka waa noo la ogolaaday cabaayad mooyaan yacni surwaal balbalaadhan iyo waxaad iska xiranaysaa dee mooyaan almuhim masar kan lama diidin nimayahoon faransa usoo duceeyay masiiba ka socotee hadda muslimiin baa ku badan waddanka almuhim sheekada halka inoo maraysay shalay toole sheekada waxay noo maraysay gabdhihii iyo aniga waa inaan aniga ahaan waa inaan sheekada uga sheekeeya soomaan aniga iyo gabadhii ila socotay oo naag oh si biisa waan isku dayayaa inaan aniga isticmaalo okay annagoo islaantii annagoo islaantii la daalaa dhacayno kule hooy annagu gaariib uma soconay ee maxay dir dhaba soconaa aabahay baa igu sugaya islaantiina taagan tahay maya ilaa way laydinku tahriib baad socotaan ilaa way laydinku wajiye tahriib ayaad leedihiin waa inaan booliiska ugu horeeya dir dhaba iga soo baxay nee diibaa halkanaan islaantii iska sasabayna oo leenay hooy macaan dee naga qallee anigu foon baan soo buuxinayaa booliis maxaad igala doonaysa islaantii xaashaa lilaa gabdho yaryar baa tihiin gabdhahaygoo kalaa tihiin gabdho tahriib u socda miyaan hooye tahriib uma soconaani aabahay aabahay ma kugu dhiibaa intaan waco aabihii dee beebeenta ama gafaabay wacdo waa kala hadlay kuuri dee waa gabadhayda maxaa kaa qaldan sheekadiinaba waan faansanaa unbay ku tiray ninka kula hadla isaga laftirkiisaa xeda waa magafa islaantani waabay ka horeysaaba iyaga bas gabadhii ila socotay ayaa waxay ku tiri in gabadhii la socotay aanu ma karayo aniga ahaan ugama sheekayn karano almuhim labadii gabdhood mid ka midaba waxay ku tiri intay ninkii magafa message u dirtay ba ku tiri islaantani mid naga fuqaysa ma ahan wayna faansan tahay inaan tahriib u soconay waxaa dhan way naga horeysaa islaanta mid la siri kara maahe waa inaad bajaj keelaaga meeshayda gaadhid soo istaagaan bajaj intaad noo soo dirto saa markaan gaadhiga uga degno waa inaan bajajtaada kusoo dhaca bajaj noo soo dir islaanta lamaba sheekaysanayn de iyago sidii islaantii ula daalaa dhacaybay dir dhaba soo galeen dir dhaba markaa gaadhida halkiis day soo istaagaan gaadhid keelaa manaari agaan nidhaana meeshani gaadhidu ka baxan haleyra almuhim meeshaa markay soo gaadheen bajajtii buu imaan weyday bajajtuu ninku magafaa kuur waa nin soo dirayaa baaba imaan weyday oo way soo daahday saa markii gaadhigii looga soo degay islaantu markaa alaabihii waxbay sidato korka gaadhiga bay saarnayeen alaabaheed intay alaabaheedii iyo wixii soo dejinaysan bay gabdhihii isjaray de bajaj meesha iska taagnayd oo dad sugaysay bajaj horta mataqaanaan kure kure okay wad wada taqaanaan de ninkii halka iska dhejiyeenoo waryaa dhaqaaji dhaqaaji carar carar nala car ninkii waxba fahmilaba la cararay bajajsi islaantina halkana yaabadale islaanta halkana yaaban tahay waryaa bajajta istaajiya gabdho tahriib ayaa saaran ninku masaga soomaali ba fahmaya carar markay ku dhaadan isjaray dee markay magaalada dir dhabasaa ugu soo wareegeen ayay ninkii wacaani ku dhaadeen war bajaj baan saaranay anagu dir dhaba weligeen maanaaniman ma naqaanee ninka la hadal bajaajlaha oo kuu sheego meeshaan joogno adigu mid kale noo soo dir dee saasna ku qaado dee ninkii bajaajlahaaba u sheegay meeshay joogaan bajaaj kale usoo diray ninkii magafaha khalaas lacagtii waa la siiyey ninkii wuu iska islaantiina dee khalaas wayba baxsadeen be miyay daba carcararaysaa suuqa ninkan markaa magafaa waa oday weyn buu ahaa yacni xarfiyan weyn gabdhahan yare markuu arkay uuba ka yaabayba halkeed socotaan idinku weliba tan iminka gabadha qisada iskale aad bay usii yar tahay yacni way yar tahay 16-17 bay ahayd haddaynan kaba sii yarayn laakiin waa taqaaniin dee gabdhaha soomaaliya ku nool iyagoo 80 jir aan weli gaadhin bay maaragtay maasha allah 25 jir weyd almuhim ninkii uu yaabo wuxuu ku yidhi idinku halkeed socotaan aanu gabdho waaweyn baan sugaye waxay sheekadan dee odaygii baa dana baraf iska saaren ay ku yidhahdeen adeero waa kaasaa dhibaatadaasaana keentay bliis anagu adkaynina adigu lacagu ma naga rab annagu yurubaan soconaa isagu lacagu naga ma rabtid maxaa kaa galay da'deedii waxayaga dee ninku awelbu magaf waama magafaa naxariis la iska wada bu ku yidhi waa taa hawshiina
guri buu geeyay wuxuu ku wuri gurigan igu sii suga dad kale waxay ka soo socdaan herar idinka iyo dadkaasaan isku keen daraya hotel baan idijinay yacni laba gabdhood baa tihiin waxba day hotel inagala dooni mayo saacadood joogeen afar dadkii uu sugayay baa yimid day hotel baa la geeyay hotelkii waxay ku leedahay markaan saa u galayba anu waana shqaraaracay hotelka quruxdiisa waxaan ku wuri nolosha ka jirta bay ku leedahay hotelkaas dib oo dabadeed anoo yurub jooga xataa igama soo maray dawa exactly raaxadeen iga sheekeeyo waxay ku leedahay cabitaanada iska daba dhacaya ismuusiga cuntooyinka keega xalawiyaadka ee raaxo noocii ugu dambeysay markaa ninku wuxuu ku yidhi laba cisho camalbaad meeshan joogaysaan dad kalena waan sugayaa markaasaad baxaysaan gabdhihii markay jigjigo joogeen ay isqaybiyeen ee gaadhi saddex qof afar qof lagba raacayee labalaba isku qaybiyeen inaad xasidiin garabmay gabdhihiibaa markaa iyagana meesha loogu keenay maasha allah waa lix ilaa shan gabdhood xataa xalay weydiibaan islaawanila almuhim lix gabdhood dee meesha weli iskugu yimid doonaayaadahe warka isiyaseed hoteelka ee ha lagu bishleeyo oo lagu baashaalo muusiga dansiga dabaasha waxaan kuri inta layska xidho dadka dharkan dee maayooga dharkan dee dabaasha loogu talagalay gabdhaha bisaada inta loo baneeyay oo shiibiska gabadhu marka iiga sheegaynaysay waan qiirooday waxay kuleeda hoteelku annaga bes buu noo xidhnaa intayada gabdhood xataa gabdho kaloo meel kale nooga yimiday annagu waan diinnay bay tiri intii aan jigjiga iska soo raacnay baana loo baneeyay markaasa waxaan xidhanaa bay tiri dharkan dabaasha videoyaashaan iska duuduubayno raaxanu ugu dambeysay.